وسيركم، لكن مشاكل باكر هذول لا ما بغيت بان هذول هذول لا بغيت بان حوين ان حقيقه يعني هي هرقيسه وين بقى على مرحله كون سجال بقول تطبيع افرت كيف حبس غير هرقيسه لبس وحال لوغو تلقى الا سجال بقول محبوس القاضي وقت غير لونج تير بلاك لوغو تلقى انجليزي سيرو سيكس بال بربوريي مالتها تضاب بقول يا سجاش المحبوس ما كنت الا و... الا كنت اللي احنا صرينا مره ساك سيدو قلت لك على قرصه هل كي ما 47 تي كجري ريفليشن وان قياس كرينا ضروب تو سي هي وان قياس كرينا ما انت و 1 مليون ابا مليون يبر بار كله ضروب تو هوس ما ولا فور سا سيروك دايسا هل كي حبسي لغا دي سلاح حبتي 2 كن iyo 500 qaada 2000 iyo 300 2000 iyo 4 la shilaw kaso ayaa oo dumarkii caruurtii iyo ragii ba leh ayaa waxa laga dhisay 400 iyo 100 waarin aad taaraha de fogyada iyo quruxda oo xabsiga hargeysa loo arkay laakiin ma aha xabsiga hargeysa dadku uu ka maqan yahay hargeysa hargeysa ganacsatada iyo culimada iyo cudur masaajid iyo aqliya waxba gacanta la iska shu meel xukuumadu lagu hordi maayo xabsi gaarbiisa si loo dhisi lahaa ha loo fikiro dumarka islaanta dacarbuur qlada dumarka ku dagaalama gebi leeba geyna gebi leena xabsi loogu talagalay ma jiree waa alay baday tay wata daayirti dunubta maanta wallahi xanuunkii kalooraha inuu ciisa kama liidato xaaladda jirtay kaloora kulku dhaco waa laga wada hortagaa culays baa la saaraa si loo kharjiyo xidda loo saaro generation isna way naga baxay waxa bada cuntay wax ka talaabay maayn wixii kala xabsiyada ku jira haddaad xabsiyada martaan boqolkiiba shan iyo toddobaatan toddobaatan waa inamada waa nuuca wax lagu hor joogsado kol wayna hordaan la jahayn baa loo baahay kolka in jahayn la helo waa ina fikirro haddii mujtamaca laga dhex laga ururiyana waa la heli xalal kale saaka oo in ku dambayso waa gar adag waxaanu dareynay maxabiis waa xabsi ninka taliya qaybtaasi uu jana ku sheegay laha gargaaro uu dadaal badan ka galay iyo uu noo noqday maanta meel kaloo hal maxbuus la geeyay ma jirto ma hayno kolka halka xabsi looga dirayo war xalal kale si kale in loo dhigo ayaa in loo fikiro ina si kale bal waritan way culus tahay ina si kale u fikiro oo aad looga tashaday ku fiican tahay saacad oo si aan cusub in qotalada si loo balaasho oo la keeno afkaar anu kulli cid ay khusaysan oo wax baan hayo waan isleh waa khaysaa xal aniga barnaanka soo dhigi hana la doonayta afkaar kale xal xagga dhaqaalaha waa dalkaysan waa run bata koob iyo toban kubo muxuu qaataa waxa ka go'a 12% cashuur ah 11.75 waa 12% cashuur ah ka go'aya titi waxyaabaha iska go'aya nin baa contractor ah oo la siiyay contractor isaga lafisoo gacan kuma cash waa tacab kuma cash dii oo in buka soo gaasay maxaa gaaray qolka maxbuuska maxaa gaaray kara intee gaaray qolka ilaa caleenta shaaha ugu jirtay ol baahise u dhanid baa ugu jirtay intee gaari karto wax la qiimeyn karo iyo xaaladda lagu jiro waa aragtay kolka in fikirku un baa muhiim in la isla garto la helo asluubt adan dheerada iyo garra la helo cidanka asluubt dadkeenu xadigii nacab yihiin xadiga xadig nacaybkii wuxuu keenay halka xabsiga kolka loo muray meeshii baasiydii waxa baas la geenayay qofku inuu si u eeg si kanaahiya u dareemo laakiin waa hogii nabadgelyada wuxuu ilaahay abuuray bini'aadamka ugu qurux badan waxa quruxda keenayana waa hogi haddaanu dhabka iska bixinno xuquuq baan noqonaynaa waa haddaba waa hoga nabadgelyada macnawiyan haddii si kale loo waxyeelo way ka sii si ka sii qurux badan haddaanu waxyeelo waa ku dheeraanay hadalkayga system ka dawladnimada kolka qof loo sawiro qof
هيئات كستاء دولدة كم ذي حبي كم ذي تنام لسا سمى حوينها يد ستر كيقول أنت وأنت نويا وضنو هي وسردي عدالة وسردي ما من مالية ده الدقيقة وقيمة مرق عرع هو عيران بده وملتريجا قامت هي عنده هو وبوليسكا أسلوبته وأنت رجعني مرة خالك رجعني مرة أي كتير أي أسلوبته قولها تذكر هو هو أركان بتبادله هو أركان وأن حرقنا عيب كيف هالسيد يقدرين إنه هالصوت ينبه ديدي وهوجي وهوجي إن قال مسيا هو شنو يبغى حتى حبس جهد بيصير هلا جهود الله والسلام عليكم.